deegaanka Karin Carro oo 4 kiiloomitir dhinaca bari kaga aadan magaalada Ceyrigaabo waxaa biryihii u dambeeyay ka taagnaa baahiyo isbarkan oo ay ugu horeeyaan dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale biyaha. Waxaana dadka deegaankaasi uu dhowr jeer u dhawaa ka soo yeedhay saaka deegaankaasi booqday, isla markaasina u kuurgalay wafdi uu hoggaaminayo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag inay ka mid yihiin maayir ku-xigeenka degmada Ceyrigaabo xubno isugu jiray isuduwayaal, madax ka socota wasaaradda waxbarashada, xildhibaano iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka socday hay'adda Care International qaybteeda gobolka Sanaag. Waxaana wafdidan uu hoggaaminayay barasaab ku-xigeenku kolkii ay gaareen halkaasi ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Karin Carro, iyagoona uga warbixiyay baahiyaha aasaasiga ee ka jira halkaasi, isla markaasina geestooda ka codsaday in ay wax kala qabtaan. Waxaanu taagannahay deegaanka Karin Carro oo ilaa 4 kiiloomitir magaalada Ceyrigaabo ka xiga dhinaca bari. Waxaana halkan ku sugan wafdi ballaaran oo aad u culus. Deegaankan oo aanu aad iyo aad ugu soo dhoweynay, waxaanu ku leenahay ku soo dhowaada guryihiinnii, ku soo dhowaada deegaankiinnii. Xaaladda ay haatan u yimaadeenna waa inay nala arkaan xaaladda dhabta ay xaqiiqada tahay ee deegaankan Karin Carro ka jirta. Deegaankan Karin Carro haddii aan ka warramo waa deegaan aad u ballaaran, ilaa 500 oo qoys, ilaa 600 oo qoys ay ku nool yihiin, dad ay xoolihii ka dhammaadeen ay ku nool yihiin, baahiyaha aasaasiyeed ay ka jirto, iskuul aan lahayn, malcaamad aan lahayn, dad dan yara. Waxay u baahan tahay in dowladdu, xukuumad ahaan, hay'adaha caalamiga, wax kasta qof kastoo danaynaya in arrintooda aad loo eego. Waxaan wax biyo ma leh, waxyaalo badan oo bulshada baa ka dhiman. Biyo ma leh, waxbarashana ma leh, caafimaad ma leh, waxalaale wixii baahi ah dibna waa uga waramaynaa hadeerna soo dhoweyntii weeye. Mar horena waan soo gudbinay liiskeeda. Waxa weeyaan ardaydu waa inta u dhaxaysa ilaa 50 ilaa 60, kolba liiska waxaan filaya waxaan ugu soo gudbinay 20. Xagga baahiyaad ka jira haddaan ka warramo meeshan, xagga waxbarashada waa u baahan yahay, baahi waxbarasho way ka jirtaa, baahi caafimaad waa ka jirtaa, oo wax magaalada waxay u jirtaa 4 kiiloomitir oo macnaha way ka fog tahay MCH-ka iyo dhakhaatiirta iyo caafimaadku waa ka durugsan yahay, waa u baahan tahay. Biyuhu markay ugu jaban yihiin waxay ugu yimaadaan 90 ilaa 100 inta u dhaxaysa. Marka waxaanu leenahay 3 qodob ugu horeeya. Waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay, isla markaasina ku dheeraaday sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha aasaasiga ee ka taagan deegaanka Karin Carro. Isuduwayaasha wasaaradda qorsheynta iyo sidoo kale shaqagelinta gobolka Sanaag, xildhibaankiin Saalax oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceyrigaabo, maayir ku-xigeenka degmada Ceyrigaabo Saalax Ismaaciil Cabbaase, Mukhtaar Cumar Muumin oo ka socday hay'adda Care International, iyo sidoo kale xubno kale oo mas-uuliyiina oo wafdidaasi wehelinayay, in cid kastaaba wixii ay ka gaadhi karto dadkan waxqabadkooda ay ka gaadho. Waxaa ugu mudan waxqabadka. Waxbarashadu waa aasaaska nolosha, biyuhu waa ka daran yihiin oo waa kuwa ugu horeeya. Guddoomiyihii waxbarashada way nala fadhiyaan. Waan nahay inta awooddeenna amaan hay'ado ula kacno ama aan ula kacno dowladda ula kacne, meeshana waxay u baahan tahay maadaama dadka caynkaasi ay yaaliin. Marka ugu horreysa waxaan idinku bushaareynayaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ka go'an oo madaxdeedana ka go'an, wasiirkeedana ka go'an, wasiir ku-xigeenkeedana ka go'an, agaasimaheeda guudna ka go'an, baallahay ku duusho oo agaasimo waxyeedka ee wasaaradda waxbarashadana ka go'an, goob kasta oo arday isugu timaado oo deegaan yaallo in laga sameeyo in waxbarasho laga helo, annaga way noogu jirtaa goobta tan waxbarashada. Idinkana waxaanu idinka mahadcelinaynaa dadaalka aad samayseen ee aad ku samayseen halkaa kalaas aad ku samayseen. Nin walba wuxuu ku soo darsaday inuu hadhow ka maali doono, nin walba wuxuu keeno hadhow wax loogu qaban doono. Marka anigu lambar baan ka hay wixii aan keeno helo inaan goobtaa keeno. Annaguna cidda ay khusayso waa gaarsiinaynaa, gaar ahaan hay'adda barakacayaasha iyo qaxootiga. Waan hadda nala soconin, warbixinta waanu u gudbinaynaa, wixii la qaban karo waa la qabanayaa. Idinkana mid baa la idinka rabaa, idinka waxaa la idinka rabaa inaad horta idinku dadaashaan.
كلي كير يو هكذا نسكوما عصبة تولدن يو كير نسكوما عصبة كلي هاد دايم كدد بانكو قرني تدباتن قويس با ايا كو قرن كلي وحي هيدوه وضان واحد دولد صوت ديرتون او ماير كاية بارساب كوحيقين كيو واحي ايهو كيانان هيد اسكا سعوتو مير اسكا تكتو واحي اسكا قرتام جيرتو حاجة واحد برشلونة مركز لقاها الله يدي كريتيريا جري سو سكول كي أنت سو أردوا إن لا هلا بقى لقول سيا سكول كي يا باهد هو بدن تهوي وترتع لكن يا إن لقينا إن دول كينا حالو فينا أو درت شدنا أو دحش يا وحى أنا سكا إلى علينا وأنا شغين إن أنا جونا إن ده هي جو حن كو أرجنا بلشو حول رقتا هيد أو أبارتي هلكيسي أدون كي لهيد كده ما يسي أي كعرورة يا هوان كوبا أي كموغتو ديف محي أهي طول حولها دي كده مادين تطقع عن قبل شو باهن إن دي نوع شو قالوا إذا كفري ما سيو قد بناية ما أنت هالك أوحى إنك قتقنو بإنه تاريخ دي بقولان نقول دونا يو لو أران دونا ده كي ما أنت وكو جولستن إيش على إن الكو جولستن بين الله الكرتشينا قرشين تا كدقان هان واهي إن أنا جو عبات كودا يباهيات كودا يوحي لها وقوم مدن الدقان كان أي كعبنا يا شير بالعرن ولا جو قرن قبنا دونا حرنتا وسارد قرشين تا دقان كني دقان كوجه رأي الله جو صوبندقو باهديس قبل قبلنا وحال كاسيك عضي برساب كوحيقين كقبل كسناق اسماعيل عبد حسن وقيستيس الشيقين يكود دال ايانا سيدي وحوق قبان لهايين باهيا كجرات ديغان كاسي كربا ولدين دينا اوسو غيلسان غيلدين والسو قال لي ما انتنا غيلدين وان كسوك علي وانو نيميشي وانو عرقني ورين دار داما واحد نو شيقيسين ان دا ايغان كوارقني انا كجرتو باهي بران وهذا هي أساسي لو بحنا يقول رجيبة وكم غني هاي بيا الآن باشرته بيا هسدي قرار حتى هي اللي هاي أنت تكاسو واحدا بيهان لايد عل القضاء على أو برقضة هذه اللي هاي حتى والوجن ولاكرا لكن ميل بع بيا لوجو شفتي لقى صور دائما يوم ميل فوق لعك بدل لوجو صور دائما يبود صور دائما يسوع تبغى حوي وحي لعون لها بلا يه لقى لقى واحد لقى دبارة كرو أنا جيل معها إلهي بيقول لك رب جرينا ilaahay ba astroox ilaahay wax ka rajaynaya in iska dhamaato hawshaas si kastaba haatee dadka deegaankaasi ayaa u badan dadkii ku caydhoobay abaarihii dalka ka dhacay waxana ay haatan rajaynayaan in deegaankaasi ka helaan waxbarasho caafimaad iyo waliba sidoo kale biyo abdirahmaan ahmed ilsa restart tv ergabo